golaha deegaanka degmada Gabiley oo sabtida 26ka Febraayo xafiiska gudoomiyaha golahaasi ku yeeshay kalfadhigoodii afraad kulankii labaad ayaa waxa ay golaha deegaanku kaga doodeen xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo sidoo kale sidii gurmad loogu fidin lahaa dad abaareysan oo ka soo qaxay deegaanada gobollada bariga Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray gobolka Gabiley gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo kalfadhigani shir gudoominayay oo halkaasii ka hadlay ayaa waxaanu kaga wada hadalnay labo qodob oo runtii golaha iyo howlihiisa u muhiim ah. Qodob yahay xaaladda dhiga guud ahaan dalkeenu ku sugan yahay, bal gola ahaan sidii arrinta runtii dadkii iyo howlahooda ay goluhu qayb uga qaadan lahaayeen oo ah arrinta xaaladda abaarta, iyo qodobka labaad oo ah xeerraasaadkii golaha deegaanka sidii loo gabagabeyn lahaa. Goluhu isagoo ka duulaya runtii duruufaha adag ee dalkeenu uu ku jiro, ugu horreyn waxaa loogu baaqanaa dadweynaha inay subxaana watacaala Ilaahay ay u noqdaan oo ay baryaan oo ay weydiistaan inuu xaaladda Ilaahay naga soo furto, inkastoo aynu biyo dhaami samayno iyo inkastoo aynu caleen qaadno iyo inkastoo raashi la geeyo waxba isu qaban karnay. Waxaynu ku baahi baxanno dadkeenu ay ku degayaan waa gacanta Ilaahay, marka aynu Ilaahay u noqonno Ilaahay weydiisanayno xaaladda ay naga soo furto. Ka gobol ahaan laba howlood baa jira. Dadka runtii waxaan ugu baaqanaa gobolkeenna waxa badan dad badan oo soo guurtaa. Goluhu wuxuu bixi doonaa laba qodob oo ah wacyigelin la xidhiidha dadkaas soo guurtada ah, sidii wax loo tari lahaa ay dadku gacanta isu qaban lahaayeen, ee qofku qofka kale wuxuu dhaamo uu la qaybsan lahaa nolosha iyo duruufaha. Sakariye Nuux Ibraahim, Television CBA, gobolka Gabiley.